kaasi wuxuu ahaa Hashim Mukhtar oo ka hadlayay sida shilku uga dhacay dhismaha la doonayay in laga dhiso halkaasi sidoo kale dadkii goobta joogay waxaa ka mid ahaa saraakiisha ciidanka booliska shaqaalaha gurmadka ee gobolka kuwa caafimaadka ee Amin Amplus mar dambe waxaa la hadlay gudoomiyaha degmada Hodan oo ah halka uu shilku ka dhacay Maxamed Axmed Cantoobo wuxuuna ka hadlayaa in durbaba ay bilaabatay baaritaan ku aadan sababta shilkani u dhacay hay'adaha gurmadka ee kala duwan sida Amin Ambulance iyo maamulka gobolka Banaadir iyo booliska degmada dhamaan waa loo soo gurmaday wixii halka ka dhacay shaqadii hadda arkaysaa wali gabagabay maraysaa wixii ka soo baxa waxyaabaha sababay dumitaanka muxuu ahaa dhismahan iyo wixii keenay dib baa laga soo sheegi doonaa hadduu Ilaahay raado kaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha degmada Hodan Cantoobo oo warramayay wariyahayaga Ibrahim Maxamed Aadan wararka kale haatan naga soo gaaray isla wariyaha BBC-da Ibrahim Maxamed Aadanna waxaa ka mid ah in gegida diyaaradaha ee magaalada Jowhar ay dib uga laabatay diyaarad qaadsiday kadib markii rakubaysanay ay rasaas ku rideen lama soo sheegin cid wax ku noqotay rasaasta ay dableedu rideen magaalada Buurdle Bardana meel 7 kilomitir u jirta waxaa ku dhintay 7 qof oo isugu jiray 4 caruur ah hooyadood abtigood iyo macalin dugsi oo Imino halkaasi kula kacday waxaana warka BBC-da u xaqiijiyay gudoomiyaha Buule Burde ee gobolka Hiiraan Cabdi Daahir Guure waa taageerayaal halkaad wali nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC-da saacadda Afrikada Barina waxay tilmaamaysaa 2:07 daqiiqo ee balhaatan xagga iyo Ethiopia Baarlamaanka Ethiopia ayaa u dhaariyay Dr. Abiy Ahmed inuu noqdo ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka wuxuu buuxin doonaa Ahmed jagadii uu baneeyay Haile Mariam Desalegn oo bishii hore casilay Dr. Abiy wuxuu qabanayaa hoggaanka dal ay muddo ka taagnaayeen kala qaybsanaan iyo shaqo-qoyn hase yeeshee khudbadii uu ka jeediyay baarlamaanka waxa uu kaga hadlay inuu ka shaqeyn doono cadaalad is-saamaxaad iyo talada marka la ilaaliyo midnimada dalka isagoo sheegay inuu xoog saari doono sidii dalka loogu soo dabaali lahaa midnimo qaran cadaalad iyo is-saamixid mar uu ka hadlay arrimaha siyaasadda iyo xorriyadana wuxuu yiri inya Itoobiyaan demokrasiyna nasaannat yasfalganal yigabbalan annagu hadda nahay Itoobiyaan waxaan u baahanahay una qalanaa dimuqraadiyad iyo xorriyad in ka badan inta uu dal kale u baahan yahay waxaan aaminsanahay in su'aasha dimuqraadiyadu ay badbaado u tahay Itoobiya dimuqraadiyadu suurtagal ma aha xorriyad la'aan xorriyadu ma aha hadiyad ka timaada dawladda oo ku wajahan shacabka waa xaq qof walba iyadoo la xushmeynayo dastuurkeena aqoonsan xaqiiqdan iyo in iyadoo la xushmeynayo xuquuqda dimuqraadiyadda bani aadamka gaar ahaan xuquuqda xorriyadul qowlka golaha iyo ururka waa in la xushmeeyaa sida uu qabo dastuurku xilwa rejinta maanta dhacdayna uu aaminsan yahay inay abuurayso fursad taariikhi ah oo baal cusub u furayso taariikhda siyaasadda dalka ra'iisul wasaaraha cusub ee Itoobiya Dr. Abiy Ahmed ayaa ka soo jeeda deegaanka qoomiyadda oromada ee ugu badan dalka Itoobiya oo sanadihii ugu dambeeyayna ay ka dhacayeen mudaharaadyo abuuray deganaansho la'aan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Itoobiya iyo qaar ka mid ah aqoonyahannada dalkaasi ayaa sheegaya in Dr. Abiy Ahmed waa ra'iisul wasaaraha cusub ee Itoobiya ee looga fadhiyo inuu wax ka qabto mudaharaadyada iyo kacdoonnada dalka ka taagan iyo in oo dalku ka qaado xaaladda degdegga ah ee uu ku jiro mahadsanid Cabdiraxmaan Cadow ayaa warbixinta ayna la socodsiinay hadaba dhageystayaasha BBC-da qaar ka mid ah ayaa aragtidooda ka soo dhiibtay warka Jaamac Cali Same oo jooga magaalada Muqdisho waxa uu leeyahay ra'iisul wasaaraha cusub ee Itoobiya wax macnaa ma soo kordhin doono waayo dalka Itoobiya waa dal ay kor ka maamulaan dowladaha reer galbeedka oo amarkooda waxaa bixiyo dowlado kale Itoobiyana weligeed sidaas uunbay gacmaha reer galbeedka ugu jiri doonta mid walba oo la soo doorto Shirwa Cabdisamad oo jooga magaalada Boosaaso ayaa hadaba aragti taa ka duwan qaba waxa uu leeyahay ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Itoobiya maanta ay yeelatay aad baan u soo dhaweynayaa waxaana filayaa in qalaalaasihii ka socday dalka Itoobiya ay halkaasi ku soo idlaadaan waxaana leeyahay buu yiri Allaha kugu garab galo xilka adag ee lagu magacaabay kuwaasina waxa ahaayeen qaar ka mid ah dhageystayaasha BBC-da oo aragtidooda ka soo dhiibanayay BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba waa taariikhiyal barhatan hargeysa
roobab la xadle oo ilaa xalay ka daayay magaalada Hargeysa oo daadad waaweyn ku soo rogay xaafada magaalada qaarkood waxaa ku dhintay 3 qof oo 2 caruur yihiin xogeyaha dawladda hoose ee Hargeysa Ahmed Yunis Aadan Juha ayaa BBC da u sheegay inay sidoo kale daadad ku qaadeen baabuur xarkaha kooranka iyo kuwa taleefannada meelaha qaarkood ay jireen wariyaha BBC da Ahmed Siid Cige waxa kale oo uu ku soo waramayaa in roobabku 24 saacadood ee u dambeeyay ay ka daayeen deegaano ka tirsan gobolada Awdal, Gabiley, Maroodjeex, Saaxil iyo Sanaag. Roobabkan guugay ee ka hortay Soomaaliland oo madaxweynuhu sabtidii ku dhawaaqay in abaaro ka jiraan gobolada Soomaaliland ayay dadku aad ugu farxeen. Hadaba Cabdiwahaab Habna Kuruma oo ka tirsan waaxda fayadhowrka Hargeysa ayaa Ahmed Siid Cige uga waramay tallaabooyinka haboon ee ay tahay inay dadweynuhu qaadaan xilli roobaadka. Waxa muhiim ah xilligan roob in tallaabooyin laga qaado maxaa yeelay waxa weyn muddo ayaan roobkii diin waxa laga dadku inay qashinka ku daadiyeen meelaha aan ku habooneyn meelaha qashinka uu xiri karo qashinka laga qaado dhulka miyiga oo kale in laga safeeyo meelaha biyo mareenada soo marayaan dhaamamka ama gacmada majaroolka oo kale aan laga cabin oo maadaama wasakh badan ay saarantahay muddada hore oo dhan biyihiisa aan la taaban nadaafada kor loo qaado weliba gaar ahaan dhulka biyo mareenada oo aad ugu muhiimsan waxay leeyihiin waxa aragtay dhulka dhan oo qashin lagu wada dhigay hadhow waxay keeni kartaa dhowr khasaro biyahaas inay dib ugu soo noqdaan magaalada xiraan inay fariistaan marka dambana keenaan wax badan miyiga oo kale iyaga waxa weyn dowlad gaar ku biyo la'aanba marka sabo jirta marka barkadii oo kale gacankeegi in la sii safeeyo la nadiifiyo si aan qashinkii oo dhan aanay biyahaas u soo qaadin oo aanay ugu ridin barkadii dadku abiin marka waaxdiina ay oo kale in fariimahan ay idin dadka ay idin u dirtaan ma gaarsiisan gobolada oo dhan iyo dhulka miyiga iyo ha walaal waxa weeyaan iminka marka sabab marka aan saw sameeyno feedback waxaanu helaa jawaab celinta dadka aad ka heli kartaa qofkii waa ku oranaya ween arrinkii fariintii xalay waan maqalay marka saas awgeed ay u gaadhaan oo u eegna in aan hubino in jawaabtu gaadhayso dadka iyo kale waxa kaloo jirta bilaacada dabada laga qodo kale oo masal marka roobku yimaado oo kale dabadeedna in khatar ay tahay si markaas ay cudurrada uga dhalan karaan markaas taan maxaad sameysan walaal waxa weyn waa taymika markastaba aan taxaddarka laga qabso taakiriye maaha biyo hadii lagu gariiro kale taa u dhaca ama masaayib kale dhacdo waxa weyn musqusha meesha laga sameeyay ee aan sidan u nidaamsanayn waxay ku keenaysaa magaalada khatar waana sababaha loo sameeyay in magaalada inta loo sameeyo jaangooyin qorsheyneed oo guud marka intaynu nagu soo galay qof kasta noodaynu meesha duuniyu wax iska samaynayo waana khatarta ku soo noqon doonta marka dambe waxa laga yaabaa in laga ilaaliyo meesha aad musqush ka qodaysid miyuu ku dhow yahay meel biyo oo kale waxa laga yaabaa biyo kale muhiim ino ahaa ceelashii haddad ceelkaa qudid waxaad samaynaysaa inaad sariisid dhulkii oo dhan in cabdiwahaab waxa kale kuwadiinayaa in muddad ku soo dhex jirtay xaggan fayadhowrka masalan maxay keenaan cudurro biyaha wasikhda oo kale masalan haddaan laga sii taxadirin walaal xilligan oo kale wasakhda iyo biyaha la samaynayo waxaanu waxa keenaya wax weyn cudurrada shubanka oo kale oo waxa aragtaa markastaba in shuban baa dhacay ama kaloora dhacay aad maqashid waxa ka dhalan karo kale typhoid oo kale ka dhalan kara cagaarshowga kale ka dhalan kara laakiin waxa gaar isha loogu hayaa waxa weeyaan xanuunada markiliinis wada qaasin kara ee shuban biyoodkan oo kale ama shubankan oo kale oo ka dhasha nadaafad darrada kaasi wuxuu ahaa Cabdiwahaab Nakrumo oo warramayay Axmed Siid Cige bal haatana xagga ayaa India maamulka dhinaca India xukunta ee Kashmir ayaa 3 gobol oo ka tirsan bando ku soo rogay kadib markii ay qulqulatooyin baani dhex mareen booliska iyo mitidiin oo ay ku dhinteen 20 qof axaddii shaqo joojin ay ku baaqeen kooxaha gooni ugoosadka ah ee dooxada Kashmir ayaa kalifeen iskuulada jaamacadaha iyo goobaha ganacsiga la wada xiro Faarax Lamaane ayaa soo jeedinaya ugu yaraan 20 ruux ayaa dhintay 70 kalena dhaawac ayaa soo gaaray kadib markii uu dagaal adag dhex maray maleeshiyo iyo xoogaga dawladda India ee ku sugan qaybta ay India maamusho ee Kashmir weerarkaasna waxa uu dhacay xadii 4 ruux oo shacab ah ayaa dhintay kadib markii ay booliisku rasaas ku fureen dad mudaharaadaya oo dhagxan tuuraya sida ay ku warantay wakaaladda wararka AFP saraakiisha ku sugan gobolka Kashmir ee aan xasilloonayn ayaa waxa ay sheegeen in dilkan uu yahay ki ugu
ugu badnaa ee maalin gudaheed dhaca sanadihii dambe. Kashmir waxaa saameeyay muran dhul oo u dhaxeeya India iyo Pakistan muddo 19 sanadood ahna dagaallo ayaa halka ka dhacayay. Shacabka marka laga soo tago waxa kale oo geeriyooday ugu yaraan 3 askarta India ka tirsan iyo 13 ruux oo looga shakisan yahay inay milishiyaadka ka tirsanaayeen. Qaar badan oo ka mid ah shacabka Kashmir ku nool waxa ay taageersan yihiin jabhadaha gooni u goosadka raba, kuwaasoo doonaya in madax bannaani ay helaan ama Pakistan ay ku biiraan. Kala soco bbcsomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcsomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba iyaga oo maqalaya muuqaalba leh. Warbixinadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn bbcsomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka isla marka ay dhacayaan. Ka qayb gal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somali Facebook. Booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com. Markasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com. Tay dhigistaal bal haatan wararkii ciyaaraha aan ku bilaabo hadaba mid hadda soo dhacay oo sheegaya in kooxda West Bromwich Albion ay eriday tababareheeda Alan Badio kadib guuldarrooyin isdaba joog ah oo ka soo hooyay 8 kulan ee ugu dambeeyay ay kooxdiisu safatay. Dhanka kalena tababaraha kooxda Tottenham Mauricio Pochettino ayaa ammaan kula dul dhacay Dele Alli oo ah laacibkii xalay u horseeday in kooxdiisu 3 iyo hal kaga badiso Chelsea oo ay markii ugu horeysay muddo 8 iyo 20 sanadooda kaga adkaatay garoonka Stamford. Pochettino ayaa sheegay in Ali uu yahay nin dhalinyaro ah oo dadaal badan wacdarana dhiga marka aadka loogu baahan yahay. Tottenham ayaa hadda ku jirta kaalinta 4aad waxaana ay 8 dhibcood ka sarreysa Chelsea oo fadhida kaalinta 5aad. Dhanka kale tababaraha kooxda Manchester City Pep Guardiola ayaa u arka 3 laacib ee weerarka ugu ciyaara kooxda Liverpool kuwa aan la loodin karin. Labada kooxood ayaa habeenka 4aad gurada isku dari doona is aragooda hore ee rubuc dhamaadka tartanka Champions League. Mohamed Salah ayaa xilli ciyaareedkan Liverpool u dhaliyay 7 iyo 30 gool halka Robert Firmino iyo Sadio Mane wadarta goolasha ayagu dhaliyeena ay tahay 8 iyo 30 gool. Waa tayd gistiil halka aad weli nagala socotaana walaanti af Soomaaliga ee BBC-da wararkii ciyaaruhuna intaasay ku eegihiin bal haatana baafintii. Baafinta waxaa si wada jira studiyaha BBC-da ee magaalada Nairobi idin kaga soo tabinaya anigoo ah Caasha Saciid Xasan iyo Cabdiqaadir Yuusuf Cali. Cabdiqaadir. Mahadsanid Caasha. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Hodan Cabdi Faarax oo joogta xerada qaxootiga Helaweyn waxayna baafinaysaa Maxamed Cabdi Faarax. Waxaan ugu wardambaysay isagoo ku sugan magaalada Melbourne ee dalka Australia sanadii 2001. Qadabadii uu na maqlayo Maxamed Cabdi Faarax ma bay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Hodan Cabdi Faarax iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha ay ku leedahay xerada qaxootiga Helaweyn ama telefoonka nambarkiisu yahay 0616721389. Raaxo Xasan Maxamed oo joogto Helaweyn waxay baafinaysaa Maxamed Xasan Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Muqdisho 2009. Hadaba hadii uu na maqlayo Maxamed Xasan Maxamed ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Raaxo Xasan Maxamed iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Helaweyn. Sharifa Maxamed Cabdullaahi oo joogta xerada qaxootiga Malka Diidana waxay baafinaysa Daawud Maxamed Cabdullaahi. Waxaan ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 1998. Hadaba hadii uu na maqlayo Daawud Maxamed Cabdullaahi ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Sharifa Maxamed Cabdullaahi iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay xerada qaxootiga Malka Diida. Cabdullaahi Isaaq Aadan oo jooga Helaweyn waxaa u baafinayaa Isaaq Aadan Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Baydhabo 2012. Hadaba hadii uu na maqlayo Cabdullaahi Isaaq ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Isaaq Aadan Axmed iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Helaweyn. Salaada Maxamed Axmed oo joogta xerada qaxootiga Malka Diidana waxay baafinaysaa Aadan Maxamed Axmed. Waxaan ugu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Jigjiga sanadii 2010. Hadaba hadii uu na maqlayo Aadan Maxamed Axmed ama way jirto cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Salaada Maxamed Axmed iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay xerada qaxootiga Malka Diida ama telefoonka nambarkiisu yahay 2519799.
علي محمد عمر او جوغا بور امنا وحا وبافنا يا اباهي محمد عمر وحا وور دنبيسي سوغو كسوغن باي دبالا بدي كوني افريتوغنكي حدا بحدي او نمخلي ابراهيم اما بيجت عد قراني سفد لنوركي سهلا قارسيا علي محمد عمر ايضا وحوار الله سيمارين كرو حافيس كبافن تبش عصي كل هاي بور امنا سياد عبدي كاهي او جوغا حرادا قحوتي جيمال كديدان وحا وبافنا يا حليما اذن حييد وحا وور دنبيسي يضو كسوغن دلك سعوديغا سند لابد كوني اتوبنكي حدا بادي انا مقلي سحليما اذن اما بيجرت عد قراني سفد لوركي ذهل قارسيو سياد عبدي كاهي يضو وحبرا لوسي مارين كارو حفيز كبافين تبش عاسي كل اذاي حرادا قحوتي جيمال كديدان اما تلافو كنمبر كيسو يهي ابر سقال تضبو سقال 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 تضبو اللي حتضبو فيصل محمد حجالي أوجوبة بور آمين وحاو بافنية محمد حسين بسله إيا عبد الله حسين بسله وحاو واردن بيسايقو كسوغن مغالة نيروبي لبدي كوني أفريش طبانكي حد باعتي أنا مخليانا مبيجر تعد قرانيسا فضلو مركوضة هلا قارسيو فيصل محمد حجالي أيضا وحوار على وصي مارين كرو حافيس كبافن تبش عصي كل هذا هاي بور آمينو علي نور محمد أوجوبة حرادة قحوتي إيمال كديدنا وحاو بافنية أحمد محمد سوغو وحاو واردن بيساي سوغو كسوغن مغالة مقدشو سند لبدي كوني طبانكي حد باعتي أنا مقلي أحمد محمد سوغو أما بيجرت عد قراني سفر لوركيز على قارسيو علي نور محمد يلا وحبر على وصي مرين كرو حفيز كبافين تبش عصي كل هذا حرادة قحوتي إيمال كديدة عثمان شريف آذن أوجوغو بور آمين وحاو بافينيا حسن آذن جهاد وحقور تنبيسي سوغو كسوغن بغداد عراق كون صغال بقول صغاشني صغالكي حتى بعضي ونمقلي حسن آذن جهاد أما بيجرت عد قراني سفر لوركي سهل قارسي عثمان شريف أيضو وحوار الله سيمرين كرو حافيس كبافين تبش عصي كل هذا هاي بور آمينو عدى يوسف إساق وجوك تحرد قحوتيه لوين وحايبا فينا إسا حسين يوسف إساق وحاقور دنبيس إساق وقصو غندلك يمن سند لبادي كون إيا اللحلي عدى بعد يونا مقلا يو حسين يوسف إساق أما بايجر ستعد قران إساق فضلا وركيس هلا قارسيو عدى يوسف إساق يضو وحبر الوصي مرين كرو حفيز كبافين تبش عاسي كل هذا حرد قحوتيه لوين أما تلفون كنبر كيسو يهي أبر اللحل سديد سديد سغال أفر اللحتو الدب سديد علي عبد النور أوجوغا هلوين وحاو بافين يددك كلا أحفاظهم علي عبدي إيو مصطف علي عبدي وحاو واردن بيسي إيقو كسوغن أفقوي لبدي كوني كوغي هذا بهدي إينا مخليان فاظهم إي مصطف أما بيجتعد قراني سفل وركوض هل قارسي علي عبد النور أيضا وحوار الوصي مرين كرو حافيز كبافين تبش عصي كل هذا هلوين داود نور آذان أوجوغا حرد قحوتيه هلوين وحاو بافين يددك كلا شكريا آذان نور خذن آذان نور محمد آذان نور إيو فاظهم آذان نور لما ندتكاسين وحاو واردن بيسي iyagoo ku sugan xarada qaxootiga ay fuusanadii 2006 hadaba adeena maqlayaan dadkaasi ama bay jirto cid garanay safad la warkooda hal gaarsiyo daawud nuur aadan iyadoo wax waraa loo siimarin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay xarada qaxootiga ee helweyn فارح محمد آذن أوجوغا هلوين وحاو بافنا يا حسن محمد آذن وحاقو واردن بيسي سوغو كسوغن مقدش الله بدي كوني كوغي هذا بهدو نمق لي حسن محمد آذن أما بيجرت عد قراني سفا اللوركي سهل قارسي فارح محمد أيضو حوار الوصي مرين كرو حفيز كبافن تبش عصي كل هذا هاي هلوين فرحية محمد ورسامي وجوكت حرادة قحوتيغة هلوين وحاي بافنا يسا عبد الله محمد ورسامي وحنا قواردن بيسي سوغو كسو غان مغالادة بين دبا ساند لابد يكوني لابية طوانكي عدبا ديو نمق لأي عبد الله محمد ورسامي ما ويجر تعيد قراني سفاد لوركيذ هل قارسيو فرحية محمد ورسامي يوضو وحبرا لوسي مارين كرو حفيز كبافين تبش عاسي كل إذاي حرادة قحوتيغة هلوين أما تليفو كنمبر كيسو يهي إبر سكال تضبو لابو تضبو تضبو لابو أفرشن سيديد محمد آذن عبدي أوجوغا هلوين وحاو بافنيا محيدين عبدي أحمد وحاو واردن بيسي سوغو كسوغن كسماعيل لبدي كوني سقالكي هذا بهدو نمخلا يا محيدين ما ويجر تعد قراني سفد لنوركي سهل قارسيو محمد آذن عبدي أيضو وحوار الوصي مرين كرو حفيز كبافن تبش عصي كل يضحي هلوين حسين آذن عبد الله وجوه حرد قحوتيه هلوين وحاو بافنا يا يحيى آذن عبد الله وحنا قوردن بيسي سوغو كسو غان مغالاد هرقيسة سنة دي لابد يكوني سدحدي هذا بادي ونمقلا يو يحيى آذن عبد الله اما ويجرت عد قراني سفاد لوركيسة لقارسيو حسين آذن عبد الله يوضو حبرا لوسي مرين كرو حفيز كبافن تبش عصي كل هذا حرد قحوتيه هلوين سعدي عبد الله إساق وجوكته الوين وحبا فيني حرسي محمد إساق وحقور دنبيسي سوغو كسوغان دلق يوغان للغضي كوني الليحلي هذا بهدي ونمخلي حرسي محمد إساق ما بيجرت عد قراني سفد لنوركي سهل قارسيو سعدي عبد الله أيضا وحوار الله سيمرين كرو حافيز كبافن تبش عصي كل هذا هاي الوين أنسان محمد حسن وجوكت حرادة قحوتيه هلوين وحاي بافنيسا صلاة محمد حسن وحنا قوردن بيساي سوغو كسو غان مغالا دا قوداي سنة دي لابد يكون يسد حياة طوانكي هذا بادي ونمقل يا صلاة محمد حسن ما بيجر تعد غران يسافد لوركي سال لقارسيو أنسان محمد حسن يضو وحبرا لوسي مرنكرو حفيز كبافين تبش عاسي كل يداي حرادة قحوتيه هلوين
محمد مختار محمد أوجوجا حلوين وحوبا فينيا عبد الله مختار محمد وحقور دمبيسي سو كسوان بوصا صلا بدي كوني صدحي تمكي حتى واحدي ونا مخلايا عبد الله أما بيجرت أدقرني سفر لهم ركيسة للجرسي محمد مختار أيضا وحوار على أوسي مارين كرو حافز كبافين تبيش عصي كل هذا هاي حلوين ما هذا عبد الله حاجي أوجوجا حرد قحطيه حلوين وحوبا فينيا سعدي عبد الله حاجي وحقور دمبيسي يضا كسوان لوق سماليا صندي لبدي كوني كوبية تمكي هذا واحدي ونا مخلايا سعدي عبد الله حاجي أما بيجرت تعدقرانيسا فضل مركيذها لقارسيو مهد عبد الله حاجي يضو حبرا لوسي مرينكرو حفيز كبافين تبش عصي كل إذا حرادق ويتيقه هلوين أحسيبا آذن جامع أوجوك تهلوين وحبافينيسا عبد حسن جامع أيوه مريان إلياس محمد وحقور دنبيسيكو كسوغان دالك يوغان دالبادي كوني لبي تبانكي هدبا هديان مخليان وما بيجرت عدقران إسا فضل مركوض هلا قارسيو أحسيبا آذن أيوه وحوار الوصي مرينكرو حافيسك بافنت بشعسي كله هاي حلوين محمد بشار نور وجو حرادق حوتيقه هلوين وحاو بافنا يا عيسى محمد بشار وحنقور دنبيسيكو كسوغان مغالا دا مقدشو سند لبادي كوني كوبية تبانكي هدبا ديونا مقلي يا عيسى محمد بشار ما بيجرت عدقران إسا فضل مركيس هلا قارسيو محمد بشار نور يضو حوار على وصي مرين كرو حفيزك بافنت بشعاس كل هذا حرد قحوتي هلوين محمد عبد الرحمن إساخ وجوه هلوين وحاو بافني هذا كلا عاش آذن جامع محمد عبد الرحمن إساخ أحد عبد الرحمن إساخ إيوه كالتون عبد الرحمن إساخ وحقور دنبسي أيوه كسوغن ديل مك لابد يكون يأفرتي هذا بهذا أنا مخلي أنا ما بيجرت عدقران يسوف الله مركوض هلا قارسيو محمد عبد الرحمن إساخ يضو حوار على وصي مرين كرو حفيزك بافنت بشعاس كل هذا هلوين عبد العزيز علي الداهر وجو حرد قحوتيه هلوين وحاو بافنيا محمود علي الداهر وحقور دنبيسي سغو كسوغان دلك سعوديغا سنه 2019 هذا بادي ونا مقليه محمود علي الداهر ما بيجرت عيد غران يسفد لوركيسا لغارسيو عبد العزيز علي الداهر يدو وحورا لو سي مارين كرو حفيزك بافنت بشعس كل هذا حرد قحوتيه هلوين برواق عبد الله محمد وجوكته هلوين وحبا فنسا داود عبد الله محمد وحقور دنبيسي إساقو كسوغن بيدبا لبادي كوني يتبانكي هدبا هدي ونمخلي داود عبد الله أما بيجرت عيد غران يسفد لوركي سال لغارسيه برواق عبد الله أيضا وحوار على وصي مارين كرو حفيز كبافين تبش عصي كل هذا هاي هلوين بافين تودن بيسنا مانتو وحينا قسو قارتي مومين عبد إبراهيم وجوكت حرد قحوتيه هلوين وحينا بافين إيسا سليمان محمد يوسف وحنا قواردن بيسا يسوغو كسوغن مغالادك اسمايو سندي لبادي كوني لبية طوانكي هدباديونا مقلا يس سليمان محمد يوسف اما بيجرت عدقران إيسا فضل وركيسا لقارسيو مومين عبد إبراهيم يضو حبرا لوسي مارين كرو حفيزك بافين تبش عاسي كل هذا حرد قحوتيه هلوين اما تلفك نبركيسو يهي إبر اللي حال تضب السدح أفر لحسدد السدح حال بافين تيرا مانتو أنا قينتا aad iyo aad baa u mahadsanihiin Cabdulqaadir iyo Caasho oo inoo la socodsiinay barnaamijka baafinta dhageystayaal hadii aan idin xasuusiyo mid iyo laba kamid ah qodobada wararka dunida ugu doorka role waxa kamida in hay'adda laanqeyrta cas ee caalamiga ah ay sheegtay in ciidanka Israa'iil ay haystaan laba meed oo kamid ah dadkii Falastiiniyiinta ah ee jimcihii ku dhintay mudaharaadyadii ka socday halkaasi waxaana sheegtay afayeen oo hadashay laanqeyrta cas in ciidanka Israa'iil uu sheegay in ay meedka hayaan kuna wargeliyeen caayiladuhu ay ka dhinteen dadka meedka ahi in ay iyagu meedka hayaan baarlamaanka Itoobiyaana waxa uu dhaariyay Abiy Ahmed inuu noqdo ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka waxaanu sheegay in uu diyaar u yahay in dalka jaarka ah ee Eritrea uu kala shaqeeyo sidii xal loogu heli lahaa muranka muddada dheer labada dal u dhaxeeyay barnaamijkii doornimaneyntaas uu ku dhanyahay shanta galabnimo koor waa dhamaantay oo dhamaantiin idin leh sidaas iyo nabadgelyo